saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay dhawaaqii gudiga doorashooyinka ee waqtiga ay dhacayaan labada doorasho ee isku sidkan ee madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda iyo digreetadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku cayimay waxana ay sheegeen inay tahay talaabo muhiim ah oo loo qaaday qabsoomidda doorashooyinka oo tahay inay dhacaan 13ka bisha November 2024 waxay sheegeen inay la shaqeynayaan gudiga doorashooyinka iyo dhammaan saamirayda siyaasadda si ay dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo la isla ogolaaday jadwalkooda qoraalkani taageerada doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa si wada jir ah u soo saaray dalalka kala Denmark, Jarmalka, Norway, Sweden, Ingiriiska iyo ururka midowga reer Yurub. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة ورركة عيارها إيو أونلاين جيمزكا هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا إيو جوب تعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121